وأنا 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 او حسن كوحات المعمل كوايو تاسبا مكسودة وينينا يو موسبيحي عمس كوكوغرا عايو وحن كعط سنيا دمر كاينو صوصة عراء مباديد هورا قلدانيض وحوير عيدة مدى لوبر بريي تقير ابل بريي كان مدهان وسركال باها مع درجة دي باواي مقرد العقد هيدي سومالي قاهدنا لو سوعليو يعني سيدو ودن كل عقبة دانو قادو دادك ودن فخري بدادك فخري بيودن قلما لابات سنية اللي حدا بشا هيا كوبيغن مالي تلا علي مساري سعيد عبد الله الدني ومركي لابات نوضر تيشغد مدحوين النمو اي بوتلان هذا با غيبها كالدوان اي بلشوين تاكلنا المقالة دا بوصاصو اي بوتلان عرقتدو دم حيكي رادين علي مسارك مدحوين سعيد عبد الله الدني وزير النوعي أي سبشدة ربوساس هل كان أقدرن وكان أرك تدود كأدن ربوساس. لبعتني اللي حدا بشر واحد لو بلسني هاي على مسار كمدحوين سعيد عبد الله الدني ومركي لبعض لوض ورتي شغل مدحوين إنه وقى بطل. مركو كوباد وسيرة نوعية أي مدحوينها اللقى فديا إنه صاحب. إن مدحوينها يو مدحوينها واحد لقى فديا وسيرة أقومهم سن أقونا مدن متقن أقونا شقده ونعكسن صاحب لبارتشين يا إن مدحوين سعيد عبد الله الدني واحد ليه مركه لهم بليو. dalkii aad istay iyo dadkii iyo shacabkii dhamaan waxa ay mataqaana ku soo dhawow mar labaad in insha Allah wax ku rajaynayna inaan meeshaad ka sii wadid mataqaana shaqadaadii iyo hawlahaagi wax rajaynayaa in madaxweynuhu shaqadiisii hore si wanaagsan buu waday amni in mataqaana dimuqraadiyad wax walba waxaan leeyahay hanbaliyo waxaan rajaynayaa in magaalooyinka qaar oo mataqaana amnigooda inuu insha Allah wax ka bedelo waxna ku soo kordhiyo insha Allah way kama dambeystii waxa taa bulshada ku nool magaalada Boosaaso Boosaaso maxay u baahantay in lagu soo kordhiyo ama in laga qabto Boosaasaan oo madaxweynaha Xuseeya madaxweynaha Boosaaso waxay u baahan tahay waxyaabo badan bay u baahan tahay Puntland oo dhan waxyaabo badan bay u baahan yihiin Boosaaso waxay u baahan tahay dhanka amniga khalkhal badan baa jira إن شاء الله وحن رجينا يا الدولة يو متقنا محاكو داعي إذا مضى أمنيك يو وسارة أمنيك لما وحن رجينا يا إني وحقق بتان ساسا وحبا أنت هاي دات كمارتي معنا شارك الدولة بكو خرابان هايو ومساكين تنبكو قيسان هايو دات كايرو قعن بركو قبتان بهان هاي لعتي حوشي أدينو نوسو عليا بهان هاي بابا تعملينا من دينا لباتي سيدو هذا الجلوه الكوكوتي معارتي حسن سيو محمود ولسخينا يو خبير كذا برلمان كبوعي او بار خبير كحسن سيو محمود برلمان كبوعي وابقى اسوقي يا هرت تاس مع سعيد عبد الله الدني او حسن حسن محمود كوايو تاس مع مكسوده وينينا وجلال باشا جلال ويني حقوا المخيين اذا كذا تجيني هاي يا يا موسم بيحي عمل كوكو غراعيو لابا هاد بابا سودا بينينا قول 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 انا لين هاي لابا تاني اللي حدا بشا وحا كو بيغنا ما لو بلنسان هاي مركي لابا دي العالي مساري سعيد عبد الله هي داني وسيرا نوعي انو صاحب لاي مدحوينا هي اللو غفر دي اما وحا كرتين يا مدحوين داني انو سيدي شعب كو غباحنا او نقضو او مدحوين الله هو او دا عضا او دلكي سبي سورت دلكي واق دي سيدين وانا تاغير سناي وانا ما باهي مدو سوماليات وحا لينا مدحوين هنباليو انتا اي انك بدن هوري وصو قول واكو دينا عتا واكو قرب تاغن هاي شعب كي بوسا سسا اردا ماين اذيك انكو راح سنة هاي مركا مدح وينا هل عدسي باوتا عدسي قاوتا وحيا مدح وينا انو سومالي بان هاي سومالي لو حال واحد واحد واقو صلا والا عدتو دا مدح وينا دنيو واحد كا عد سنيا انا العدت سومالي قا هاي بسوع دي سوادو عد كي يبسو قارو اما فيديو قانو بسو قارا داوتو قولي قبنيو مدح وينا هرو سوع ان بدن نولو إن شاء
sheegay ayde ku filnaata ba u baahan tahay boosaaso marka madaxweyne boosaasana soo eeg qardhana fiiri gaalkacyana fiiri madaxweyne guuliyo gabanimo ha noolaada dini hoona siciid cabdullaahi dini waa ku faraxsanahay calamasaarkiisa bisha calamasaarkiisa bisha maxaan ku raadayay waxaan ka codsanayaa dumarka inuu soo saaro cabdisamaxaad yaasiin waa soo dhaweynay madaxweynaha doorashadiisa mar koowaad iyo mar labaadba waxaan leeyahay madaxweynaha soo dhawow waxaan ka sugeynaa madaxweynaha sidii lagu doortay inuu maaragtay isna uu ku soo dayo dowlad fiican oo tayo leh sidii tii horeba loogu bartay waxaan leenahay wasiiro fiican iyo mid tayaleba inuu keeni doono insha allah adaalad waan ka sugeynaa madaxweynaha madaxweyne siciid cabdullaahi dini waa markii labaad oo shan sano dib loo doortay sistamkii hore wax u waday maxay inuu wax ka bedelo iyada halkan aragtidaada ka dhiiman lahayd ama uu ku soo kordhiyo madaxweyne waa aragtaa kule waddanka waa arkaysaa dhaqaale ahaan baa jirta ni walba uu fahamsan yahay waxaan leenahay horta dhaqaalihii waxa weye inaad dib noo fiiriso waaye shacabkan oo ku sugay wax badan baad aad meeshooda uga jawaabtay waxaan leenahay madaxweyne fiiri hoos noo fiiri wasiiro tayale kuwa aan jeebka wax ku shuban inkastoo dowladdaada hore ay fiicneed deetanna waa sugaynaa mid ka fiican iyo mid kale kasi tabay brod madaxweyne deni sidaan uga baranay annagu nin ilaahay baa noo dooray annagu hadday sumaanaan doorin deni baa soo baxay anigu ismaba lahayn laakiin waxaan jeclay inuu soo baxo alxamdulilah jacaylkayaga ilaahay waa dhabeeyey habeenkiisniintana waagaa dushayda ka baraysaan ulahaa ilaahow ilaahu deni baan ku weydiisana ilaahu deni baan ku weydiisana annagu deni cadaalad baan ka rabnaa reer puntland cadaalad darro badan iyo dulmi badan baa jira anu hooyo dulman baan ahay deni cadaalad baan ka sugayaa cadaalad darre aarinkan noo geysatay baan haysata deni cadaalad baan ka sugaynaa waxaan rumaynaa magaaladan boos waxyaalo badan oo dhiman inuu dhismayaasha waxyaalo badan u baahana inuu naga qayb galo suuq oo ciriiriya in suuq waasac ka dhigo iyo baabuurta iyo laamiga iyo baarabnaa marka waa kaa lagu soo kordhiyo meelo badan meelo badan bay u baahan tahay in laga qabto suuqa horta waa u baahan tahay in lagu soo kordhiyana waxyaalo badan baa dhiman calamasaarkiisana waxaan rajaynaynaa inay ka soo qayb galaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan mucaarad iyo muxaafidba mar haddii la doorto kursiga rabbi baa bixiya dani baa rabbi u doortay waana loo calaamasaaray baarlamaankana way doorteen horta reer puntland oo dhan waxaan leeyahay inay la shaqeeyaan dowladda oo taageeraan intaas kadib madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa inuu soo dhisxulo wasiiro tayo leh oo weliba anigu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa madaxweynuhu waa daljoog inuu naga ilaaliyo nimanka baasaboorada wata oo jeebka jeebkoodu uusan wuxuu qaadaa jirin uu u doorto wasiirada dad dhallinyaro ah oo dalka jooga oo jaamacada ka baxay oo shaqada u heelan oo u jajaban baa jirta wuuna tijaabiyay dhallinyaro badan oo hadda dowladdiisa shanta sano la soo shaqaynaysay baa jirta dhallinyarada waxaan jecelnahay dalka wax ku bartay oo aan diyaasbura ahayn oo aan jeebka faranna yahay biilka waxay u qaataan $1,000 oo biil hadday helaan dhallinyarada jaamacadaha ka soo qalin jabisay wuu ku filan yahay laakiin ninka diyaasburada haddii 20,000 bajetkiisu yahay 200,000 buu doonayaa madaxweynaha iyaga sharafta leh hadda halkan fartin waxaan uga diri lahaa wasiire istaahile dalkooda inay u shaqeeyaan oo muwaadiniin saxa ah oo xaqa iyo sharciga ku hogaamiya oo nabadgelyada ilaaliya inuu noo soo xulo madaxweynuhu taa kadib hadda madaxweynaha caleemasaarkiisa waanu ku faraxsannahay waana loo caleemasaarayaa madaxweynaha madaxweynahaasna anugu waxaan ka aaminsanahay inuu yahay madaxweyne ah xaq oo geesi geesi dhalan yahay waana aan jecellahay siciid cabdullaahi dani waana ku faraxsannahay shantii horena isaga dowladda noo haya shantaana isaga noo haya shanta dambana ilaahay idinka isagaan u rajayn doonaa fuula kama degeen u rajayn doonaa ilaahay idinka cadowgiiyo nacabkiiyo ciddii necab nacagta hoosteeda allah geliyaanu leenahay anaxuu nafta waa sool xoreeyaanu leenahay geesi geesi dhalay baanu leenahay hooyadii dhashayna nin bay dhashay madaxweyneyaal kala duwan baa soo maray siciid muxuu kaga duwan yahay madaxweyneyaashii kale
wuxuu kaga duwan yahay daqanashada uu naceb yahay shisheeyaha uu ka daqanado kuwa ka mid ah madaxweynayaashii hore bayoocada ku dheeran jireen ku faani jireen iyo doorwagaash wuxuu oran jiray yoocadaanu imaanaynaa iyo garow waanu imaanaynaa isaguna waa ninkii samriyey oo meeshii loogayd geeyey ma fahan musabbiixii iyo halkan fartiin waxaan uga dirayaa iyo xasan barafno ayagana waxaan leeyahay dartiinaas aan idinku salaanay inta ninkaasi noo joogna nooma imaan doontaan madaxweynaha 26ka bisha lacalay masaar iyo aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa waa madaxweyne ku yimi xaq doorashash wanaagsan si fiicanna u dhacday waxaa ka rajaynaynaa inuu soo xulo wasiirro si cadaaladana uu ku xulo wasiiradaas waxaan jecel nahay inay noqdaan wasiiro lagu xulo niman karti badan dadkana wax u qaban karaya shacabiga Puntland waxaan leeyahay in aad iyo aad looga fiirsado wasiirada uu soo xulayo madaxweynuhuna uu aad uga fiirsado madaxweynaha waxa uu ku sugan yahay madaxweyne u damqada ummadan reer Puntland wax allaaliya wixii dhaliil ku ahna in gaar uu ku hayo aad baan ugu faraxsanahay Cali Masaarka mudane madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Dani aad baan ugu faraxsanahay maalinta 26ka bisha insha Allah sida madaxweynuhu usoo laabtay insha Allah waan jecelnahay wasiiradu inay ugu soo laabtaan wasiiradii hore marka koowaad horta inuu noo soo celiyo lacagtii kaashka ahayd amnigana magaalada Boston waxaan rabnaa inuu si fiican u xasiliyo insha Allah sida Cabdullaahi Dani horta boqolkiiba boqol aad buu mahadsan yahay wuuna guuleystay aad guushaan waxaan ku qaaday laba saacadood gudahood garow waan joogaan barxadda garoowe maasha Allah dagaal iyo dhibaato dhacayso maasha Allah nabadgelyo noogu dhammaatay laba saac gudahood ee noogu dhammaatay dadka reer Puntland waa dad nabadda jecel aad iyo aad u jecel oo nabadgelyada xiiseeya dadka kale shacabka kale dowladaha kalena ay kaga deedaan baan jeclahay sida Cabdullaahi Dani waxaa looga fadhiyaa wasiiro fiican oo tayo leh dowladii shantii sano haddana soo maamulay aad iyo aad baan dowlad fiican dalkii oo dhismay dalkii horumar gaaray dekada la dhisay waxyaalo badan oo la qabtay haddana wixii wax ka sii fiican buu sii qabanayaa waa si fiican alxamdulilah waa loo baahan yahay wasiirada waana hawshaasna waa taageerayna aad baan u taageerayna awalna waa taageersanayn oo waxaan taageersanahay bay ahayd horey baana u iray anigu meeshii dugsiga Iscelmadiya deganeed in badan ayadoo dulin yeelan wali ayaba way ka degan rugtaan doogaa soo aragtay iyo naqa sheegtay aan degni tareeridan iyo bulshadan leen madaxweynaha shanta sano hore soo hayay haddana insha Allah ay shacabka sii dhalinyarada soo doorteen boqolkiiba boqol waan sagalaamayaa iyo xukuumadiisa hadda la doortay inta ka dhimana waxaan ugu baaqayaa insha Allah in wiilashayada yararka ah oo noo jooga dalka uu noo soo saaro waana ka shaqeeyaa dhalinyarada wixii tabaaleysan iyo wixii meel ku xiranba madaxweynuhu waa ka shaqeeyaa shantii horena culaysi badan oo hore haystay laakiin shantan sano dambe insha Allah waddanka barwaaqu baan uga rajaynaynaa inuu ka sameeyo dadka qurbaha ka soo yaaca in ha naga ilaasho boqolkiiba boqol ha naga ilaasho dhalinyarada naga yaacayso oo tahriibta ku yaacaysana ha noo shaqo geliyo saasaan madaxweynaha leeyahay waa mudan tahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa ku dooran haddii Ilaahay kugu simo maalintii dhaweedna waxay la tahay indhahaaga waxbaad saartay sida shacabku kugu dabaaldegayeen jacayl iyo kalgacal iyo muxubi aad ka samaysatay bay kugu dabaaldegayeen haddeerna waxaan ku rajo weynaha inay shanta sano dambena sidaa iyo si ka fiican ay kugu dabaaldegaan oo kuu soo saaraan shacabkaagu marka mudane madaxweyne hoos noo fiiri wariba boosaaso si aad iyo aad u soo fiiri hay'adaha ku soo celi ka shaqee u imow amnigeeda sug ganacsadayaashu waa naga sii socdaan waa yaacayaan inaad ganacsadayaasha noo soo celisid inta han jabtay iyo inta soo socotay oo dib u laabatayba waxaan rabnaa sideed amnigeeda booso u sugi lahayd baanu kaa rabnaa inaad sii laba jabaartid boosaaso qarka waxay u saarantay in laga guuro intii laga guur laa marka mudane madaxweyne kaashkaaba laga daran yahay ganacsadii baa naga sii cararaya intayna naga cararin ganacsadu amnigeeda hala laba jabaaro boosaaso aad iyo aad haloo laba jabaaro waxaan ka dhici jirin baa ka dhacay insha Allah bismillaahi kariim nin kale looma dooran waa sii baabi lahayd horta Cali Masaarka madaxweynaha aad baa u soo dhaweynayaa
وأنا كفر أحسن هاي مدحوين إنه مرلبات سو لابتو وأنا وهم بلينا يا مركوبات مرلبات مدحوينها بطلان سيد عبد الله الدني وحن معناها تلا أسود جدينا يا إنه صح ولو وسيره وحكو أول أو متلي كلا دلك يودتك oo si siman dalka ugu shaqeyn kara dadkooda meesha ku matali kara baahiyaha dadkoodu qabaana dabooli kara baan codsanayaa madaxweynaha soo magacaabo waxaan madaxweynaha sidii Cabdullaahi Dani u sheegayaa inuu soo celiyo kaashkii oo muhiimad weyn u qabaan bulshada Puntland gaar bulshada Puntland marka waxa la yahay madaxweynaha soo celi kaashkii insha Allah ta'ala waxa weey maadaama uu waday barnaamijshii qof iyo cod oo dadka shacabka waxa weeye dadkooda ku soo saarsanaya xildhibaano tayo leh oo golaha deegaanka keesanayeen marka waxa weeye waxa madaxweynaha ka codsanaya inuu keenso wasiiro tayo leh waxaan ka codsanayaa inuu shacabka waxa weeye isku wado oo qaabka horena wax badan ka bedelo oo dib u heshiisiin bulshada ku sameeyo bulshadana waxa weeye bulshada aad u taageersan yihiin marka waxa weeye waa soo dhaweynana madaxweynaha waxa uu ku codsanayaa wasiiro tayo leh oo kuwii hore wax badan ka bedelo waxaan leeyahay yaa madaxweynaha markii labaad la doortay yaani wasiiro ee kuwii hore kuwa ka fiican oo wax qabad leh oo waddankana dee waxuu ku soo kariyay Reebilaan waxuu soo kordhiya waxay tahay amnigana ilaaliya dadkana gaarsiiyo wax walba maanta ka cusanay inuu soo xadeeyo Cali Masaarkiisana waa soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaad lixda bilood oo soo socota iyo tan bixi kitaba waxaan rajaynayaa inuu de horumar ballaaran uu gaarsiiyo Puntland sidii uu yaani horeba u gaarsiiyay waxaan kaloo leeyahay amniga yaani magaalada inuu aad iyo aad u adkeeyo waye amniga ayaamahan oo dhan amniga boosuma waxba ka khaldan dawladana ilaa hadda wali kama hadlin inay ka hadasho amniga magaalada oo ay adkeyso oo ay shuruuc ku soo rogto aad iyo aad magaalada loo baaro wixii yaani khalkhal ku wadana laga qabto wixii kale magaalada ay caadi u joogan baan rajaynayaa in lacagteedii Soomaaliga ahna loo soo celiyo yaani sidoo wadanku lacag badan u gaadho dadku wada fakhri dadka fakhri bay wada noqon maaha dadku soo wada taajiraan wadadku dad fiican noqdaan dabaqad hal dabaq lagu wada noolaado garatay lixda bilood oo hore wasiiradii hore oo hore u shaqeynayay inay isii joogaaneen oo ay shaqeeyaan sababtoo ah khibrad bay u leeyihiin shaqooyinka wixii ka dhiman iyo wixii ka khaldan way garanayaan laakiin hadda nin wasiir oo la keenay maanta waxa weeye waxba garamaayo ma garanaysaa marka waxaan leeyahay xukuumadda ku boorinaya in lixda bilood oo hore la daayo ma garanaysaa wasiiradii hore u shaqeynayay inay shaqeeyaaneen anigu waxaan ahaa saraakiisha hore xasan shir abgaar ragii ku fariistay baan ahaa maadaama xasan filan laga adkaaday lix bilood baan shaqo la'aan lahaa aad iyo aad baan soo dhaweynayaa ma garatay mabaadiidii hore qaldanayd waxa weeye ciidamada lagu burburiyay ragii burburiya ka mid ahaan oo sarkaal baan ahaa maxaa darajadii baa waayay ma garatay buul baan ahay xafadida iska jooga hadda waxaan rajaynayaa tadamada dowladda baa inaan kala xukumo qodan aad rajaynayaa magacayga maxaa sayn maxaa dalyada madaxweynaha soo dhawow baan leeyahay anagu waxa weeyaan aan iqaan qof aan aqoon hadirtana baran lahaa waxaan uga fiican oo ka fiican baan ku wax badan waxa qabatana aad iyo aad ma qabaliyeenayna Puntland wasiirada soo magacaawayo xukuumadda madaxweyne Dani dhamaan xilwanaay baarlamaanka kulli dad wax qabad loo tayala weeye insha Allah saasaasan khayr baan rajaynayaa waxaan uga jeednaa isbeddel dhab ah oo ku saabsan golihiisa wasiirada maadaama shantii sano caqabo badan ay jireen xagga dhaqaalaha xagga amniga dhinac walba marka shaqsi ahaan wuu isagu fiican yahay laakiin isbeddel baa aad meesha caalamka iyo Puntland baa dadweynuhu indhaha u saarayaa inuu ku sameeyo golihiisa wasiirada uusan macnaha muxaafid keliya uusan soo dhaweyn mucaarad iyo maayidba labadaba uu soo dhaweeyo waxaan aad kugu dhaliilayaa arrimaha bulshada wax kamaad qabana wax ka qabo tii hore sidii horeyay ahaan arrimaha bulshada u soo jeeso waxa kale u soo jeesataa amniga Puntland magaalada Boosaaso wax ka soconay waad ogtahay waa ma moogid habeen walba waxba la tuuraa dadka tuuray waa dadkii Boosaaso u dhashay ama muxuu ahaa yacni reer Puntland ahaa dadkaasi in loo fiirsadaa loo baahan yahay waa qodobka labaad qodobka saddexaad waa SSC iyo Puntland sidaad isugu xukumi lahayd isugu wadi lahayd difaaca dalka anaa ka mas-uul ah
دفاع ذلك هذا كان مسؤوله واحد ترى هل دورته خدورنا لكن مرة منه إلى هل أي دعوة كفر ورنتو مرة منه هذا جيو السمدة وإلى فرتاتهين وإلى فرتاتهين ووضع تشق وغالي مركب وحلا وضع تشرب أو وحلا كمان كرا وضع تنام وشي ماذا وين عن الردي سل صامرين لا ماذا وين لا جل يو قبل الله الله يو ويل الله الله يو أذا الله الله يو إلما الله الله ينور ملانو ما شاء الله مسكح في عندها ودلك يدلك دلك يدلك نمت كذي أو بعنا ما شاء الله سيد عبد الله دين وتعيري ما دام ودك رواقك كذي كذي كل أودسي دي هذا نل هذا لق يعني لبرنا يوم ما ها واني سياسة ده هو وشري ومن مشان تور سو هيي شان تور ميرسن وغارسيي بلف عم بمر إساء لبق غضب عن المحامين كعصرنا النهار توحنا فينا ديمقراطية دين ورد ماسترو ومر لبعض عن اللي احنا كنا نقصه نقوى غضب غضب كل بعض ذلك أنت أمني جاها ذلك أنت مغريد أبو الله حمد الله أنت مغريد أنت السعودية والله سبحانه ككبت ولا السعودية أنت لبعض ورد من أيها ربنا السعودية ملحوين وعرقا وككبت شان تي قبل يا دك ما تبوا هاللي أو بدلنا لو أساسا ما رحنا ورد ما استرنا إلنا وعرقنا هذه وحكدي ما ينمل حويني عيد كلا ورد ما استري كتارا ما تشتو وحوي ومكان بيجي وحقو سوق لك شيء بالحويني الشهرة وحن حرينا سول يسناك مركا بدو مغرادين وقارسين لا بدي أدي أكو قول استي ده ما استري بعمل أنا قول وزير أو أكتيفيتي في عنله وخبط في عنله oo ay ka muuqdaan dad experience u leh khibrada sidoo kale waxaan rajaynayaa in madaxweynuhu dardar galiyo barnaamijka Women One Vote oo shacabiyad badan uu ku helay mar labaadna ka dambeeyay in uu soo noqdo waxaan leenahay waxa lagaaga fadhiya in aan golaha wasiirro oo arinta kala shaqeeyo madaxweyne soo celisid mar labaad iyo mar saddexaad ba arintaas shacabku kula dardaarmaya waan soo dhaweynaa calaamada saarka madaxweynaha hanbal iyo dakada boosaasood bismiheedo dhameystir mo noobal arta iyo hadii ila ku yimid mo garoonka oo asagana caan ah oo inuu noo dhismo bulshada mintaqaana hadii ila koodan horumarka dhalinyarta garoonka ee kubada cagta ayadana ay ka tahay wadooyinka hadii ila koodan buundooyinka ee dayactir lagu sameeyay kuwa jabay kuwa ee jabayna insha Allah hadii ila inuu noo sameeyo aad iyo aad u soo dhaweynaa ee calaamada saarkaasna waa soo dhaweynaa madaxweynaha waxaanu daneynaynaa inuu soo xulo wasiirro tayo leh oo kuwii hore oo aan sidii loo soo xulo jiray qaabka wanaagsan inuu soo xulo insha Allah hadii Allah yiraahdo in wadanku waxa weeye wadan amni ah noqdo oo wadanka amnigiisa uu waxa weeye xoog saaro oo ka taliyo anoo ka hadlaya afka qoyaanka iyo dhalinyarada reer Puntland waxaan madaxweynaha u sheegayaa inuu amniga muhiimad u weyn u siiyo qodobka labaad aan madaxweynaha u dirayaa wuxuu leeyahay wuxuu yahay inuu doorasho qof iyo cada waxa weeye si doorasho xalaal ah ee wadanka uga dalka uga dhacdo Puntland uga dhacdo inuu doorasho qof iyo cada waxa weeye Puntland u gaarsiiyo labada qodob baan u dirayaa jabartii xayay gurbaynta dalka magaalada Boosaaso ee Puntland